dadweynaha Soomaaliland sanad ka hor ayay u dareereen doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Doorashooyinkan oo xilligoodii aad uga soo dib dhacay ayaa dadka Soomaaliland ku qaabileen yididilo aad u sareysa iyo filashooyin waaweyn, waxayna bulshadu naawilaysay inay ka soo baxaan mas-uuliyiin karti leh oo durdar cusub ku soo biiriya xilgudashada laamaha kala duwan ee dowladda. Haddaba sannad kadib, maxaa ka hirgalay filashadaas? Maxaa laga dheefay doorashadii sannad ka hor dhacday? Faa'iidada koowaad ee la taaban karaa waa inay soo afjartay abaartii dimuqraadiyadeed ee ka jirtay Soomaaliland. Doorashadan isbarkaneed ka hor, Soomaaliland waxay marba marka ka dambaysa ka sii lumaysay dhabihii xukunka dadweynaha. Baarlamaankii kan ka horreeyay ayaa la doortay 16 sannadood ka hor doorashadii 2021-ka. Waa saddex muddo xileed oo min 5 sannadood ah oo ay dhammaysteen mudanayaashaasi, iyadoo la doortay mar keliya golayaasha deegaanka ee xilligaas ayaa iyaguna muddo kordhin ku joogay oo ahayd in la beddelo sannadkii 2017-kii. Taas ayaa gebi ahaanba mijaxaabisay mabaadiidii xukunka dimuqraadiga ee ku salaysan in shacabku doorto wakiiladiisa. Xilgudashada mas-uuliyiinta la doortay ayaa sidoo kale doorashadii 2021-ka ku samaysay saameyn togan. Golaha wakiilada ayaa markiiba laga dareemay dardarta cusub, waxaana si joogta ah golaha uga qabsooma dooda aad u kulul iyo ra'yi isweydaarsi badan. Doodahaasi marar dhowra waxay isu rogeen gacan ka hadal iyo in faraha la isku dhex saaro golaha dhexdiisa. Taas waxaa loo aanayn karaa waayo aragnimada xubnaha ee kooban xamaasadda shaqada cusub iyo xildhibaanadan oo u baratamaya inay u muuqdaan kuwa matalaya danaha dadweynaha. Labada qodob ee ugu dambeeya ayaa ah kuwa ay kaga duwan yihiin mudanayaashii golihii hore, kuwaasoo sannadihii u dambeeyay laysaga kordhiyey u muuqday kuwa aan lahayn cod baahiye ay raalli geliyaan, wax xiise ahna aan shaqada u haynin. Waxqabadkan golaha intaas uun kuma koobnaa ee sharciyo muhiima ayaa muddadan la ansixiyey, waxaase ugu sii mudnaa wax ka beddelka oo daruska miisaaniyadda qaranka oo 30% la kordhiyey ciidamada qaranka, la xisaabtanka mas-uuliyiinta dowladda iyo inay diidaan islamarkaana aanay ansixin mas-uuliyiin madaxweynaha Soomaaliland u soo magacaabay. Golayaasha deegaanka iyo maayarada ay iska dhex doorteen ayaa iyagu sidoo kale dadaal xilgudasho ka muuqda. Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa sannadkan ku qaadatay horumarinta wadooyinka oo hawsheeda kala joogsan ilaa maalintii golaha cusub xilka qabtay. Wadooyinka Oktoobar, Beerta Xorriyadda, 110-ka iyo Wadada Wadnaha ayaa ka mid ah kuwa dayactirka ku socdaan ama ay dhammaadeen. Dowladaha hoose ee Burco iyo Buurama ayaa sidoo kale ku guuleystay inay dhisaan wadooyin badan. Wadooyinka Dhamuug iyo Aadan Star oo Buurama iyo kuwa xaafadaha Jarmalka iyo Caqiib ee Burco ayaa ka mid ahaa jidadka ay maamulka labadan magaalo hirgeliyeen sannadkaas. Run ahaantii sannadkan waxaa guud ahaan degmooyinka waaweyn uga astaysnaa ololayaal nadaafadeed iyo mashaariic kaabayaal oo aan kala joogsi lahayn, taasoo dad badan ku dhalisay inay isweydiiyaan dhaqaalaha iyo awoodda dowladaha hoose ee wax lagu qabanayo xaggu ku qarsoonaa. Waxqabadyadaas ayaa waxa mar walba dhinac socday dadaalka ay mas-uuliyiintu ku bixinayeen inay dadweynaha ku qanciyaan inay u hagar baxeen. Tani waa awood u soo korodhay shacabka Soomaaliland kana mid ah midhihii doorashadii sannadkii hore. Raalligelinta codbixiyaha iyo isku taxallujinta helitaanka taageeradiisu waa natiijada tooska ee doorashooyinka dimuqraadiga, waxay shardi u yihiin horumarka oo waa qodobka ugu muhiimsan ee mas-uuliyiintu ku riixda inay u shaqeeyaan dadweynihii doortay. Doorashooyinkii Soomaaliland ka dhacay sannadkii hore waxay ka marakacday kaalinta doorashooyinka joogtada ku leedahay waxtarada qayb ka noqday jiil siyaasiina oo tamar iyo firfircooni ku jirto. Shacabka ayay awood siisay oo mas-uuliyiintii la doortay waxay ku dadaalayaan inay raalli geliyaan. Natiijadu waa waxqabad dalka oo dhan ka muuqda iyo Britain loogu jaray oo shaqaynta dadweynaha. Su-aashu waxay tahay horumar intee le'eg ayay Soomaaliland gaari lahayd haddii doorashadaas joogto laga dhigo waqtigeedana lagu jaangooyo? Maxamed Faarax Bile, Televisionka CBA, Hargeysa.